daawada waa macaadi waa dhibtooda intaan kadib iska bulanimo marba ma faantay waa ii kala kacday maanta waxaan joogaa carwo alkowsar arooskayga soo dhow alaabaa rabaa inaan qiimeeyo habeen walba saan u walbahaaraayo si aan qubu u cunaa sidaan u jiifanay waa macaadi baraada halkan ka xagga halahan kadib adkaysi ma jiro dulqaadka waa iga dhammaaday ma faanto waa iskala tuur rabaa arooskayga soo dhow durdurmeedii ayaa nagala socotaan ugu horeyn haddii aad daawanaysa muuqaalkan shir garay saaxiibo badan si uu gaaro asxaabteeda maanta waa u jeedaan shucuurteeda aaday u kacsan tahay waxaan halkan u imaad waa farxad aad u weyn waa farxaddii adduunka ayaan ku jiraa durdurna waad iga daawanaysaa markaad inta ugu aragto waxyaabo badanaad soo xasuusanaysaa balse maanta aadan u dhaarsanaya jiifkaana rabaa inaan gato aroosku waa kamisuun waxaa leedahay catoosho see camal nin halahaan joogo maba jiraalla halahaan baadaad adkaysanaysi labaatan jirka adag bir halaasoo dhan aa adkaysanaa labaatan sano ilaa ka gaar waa adkaysanaa ma faantay maanta adkaysiga uu iga dhammaaday alkowsara imaaday waxaa rabaa inaan kala kacsado jiifkan aad u jeedaan aaduu u kala kacsan yahay boqoraddaa soo dalbatay magaceeda ma la sheegaya waa kamisuun maalinta arooska lee arkaysay adhow kale waa igu diraysay waa ogaa in laygu dira ma rabo magaceeda lama sheegaa meeyay degantahan lama sheegaayo xitaa sawirkeeda ma rabo inaan hadda idiin tuso mararka nikaaxa uu dhacay maalinta meherka ayaad bulshadii banaadir ku nooleed dhibka ay ku qabeen elektronic maanta waa ay tay ka baxeen oo higsa online loo furo calo taleefankani waa kii saddexaad ee iga xumaada miyaadan ogeyn in aad iibsi karto taleefan nuucii u dambeeyey oo weliba aad ku helayso habka onlineka ah adigoo weliba barta facebooka ku qorayo higsi online waxyaabaha laga helo waxaa ka mid a higsi online iphone samsung galaxy samsung A10s itel ayaad ka helaysaa wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhi kartaa taleefoonada shaashadda kaaga muuqda arkaysaan durdura naga daawanaysaan alaabtii waatan dhammaan way dhammaystiranta wax ka maqan ma laha marka waxaa rabaa inaan idinla socodsi arrinkaana soo kordhi haddii aad dhegeysteen catooshare iskaabul waa muuguursada iyo xaas la-aan ma hayse sheekadaasoo dhan way soo afjarantay maanta laga bilaabo waxaa rabaa inaan iskala tuuro halahan dhan waa adkaysanaa ciilla sii uu dilay io dilay io dilay hadda waxaa rabaa inaan alaabtan gato fiyoorihii wuu yaalaa sharacaadeedii waxeedii dhan aaday u dhammaystiray marka maanta waxay dhaada alaabtaasaa rabaa inaad soo gato marka waa qiimeyna waa la gadi doonaa mar dhow waxaa la rabaa arooska hoteelka ugu shida magaalada muqdisho in lagu dhigo aroos kala kacsan aad adiga yaabayso marka adiga daawanaya muuqaalkan waxaa lagaa rabaa caawa inaad soo hambalyayso waxaa lagaa rabaa caawa inaad dhiirigeliso catooshare waxaan kaa doonayaa caawa inaad farxadda ila qaybsato waxaan rabaa saaxiibadayda mar waliba waxay soo kordhay inaan la socodsiiyo barkinta waa kan waxaan dhan waa sharcaad saacaddii lagu sharci lahaa xitaa way saaran tahay fiyoorihii wuu yaalaa anigaaba jeclaanu waa dooqii ugu shidnaa abid lasoo dalbado marka asxaabta haddii aad arkayseen ninkan iskaabul waa waa macaadi iyo muu aroos haddaad dhegeysen hadda waa la kala kicinaa baaba waxaa la rabaa magaalada inaan shito hoteelka ugu shida magaalada ku dhigi doonaa asxaabta waa u jeedaa dhammaantiinba waa idiin salaamayaa haddii aad maraykanka joogto haddaad kanada joogto haddaad ingiriiska joogto haddaad turkiga joogto haddaad caalamka meel walbad ka joogto waan ku salaamayaa waqti walba saacad walba waan idiin salaamayaa marka waxaa la lahay ragga dulqaad iyo adkaysi buu isdheeriya halahan waxaan ku joogi waa dulqaadkaygii adkaysigeeya halahan waxaan ku soo gaari waa adkaysi marka adkaysi leh saa ugu jiray fiiriyaa dhibka iskaabul leeda hadda kuusheeya habeenkii wax gubolkuu firaashaa ma laha kowde markaad guriga tagta adaa heeqanaa qodobka labaad wax raashin kuu karinaa ma laha subaxdii inaad soo kacdo qubaysato aad shaa banaanka doonad qodobka saddexaad ma jirta cid kaa fikiraysa cid kaa walwalaysa qodobka afaraad waxay tahay dharkaada adaa dhaqani ama laba daayaa geysani taas intay dhici lahayd dhardhaqow raashin adiga maqaayo ka cun magaalkaada adig kala kacso guriga heeq waa ku macaanay ma faanta asxaabta marka iskaabula haddii aad tahay waxaan ku dhilaa taas waa dhib walaalayaal aniga maanta laga bilaa waxaa rabaa inaan soo gabagabi
sameeyo liiska iskaabulnimada aan iska tirtiro aan ka baxo maadaama dad badan ay dhahayn liiskaas ma aan waa liis xun waa ma faan wax ka xanuun badan ma lahan waxaan dareemaysaa markaad xas guursato aniga intaan yarahay rawaa inaan wax dhalalo cunugay markaa 40 jir noqona asay 20 jir inuu aaraa marka taas darted waxaan sameynayaa aan idii sheegay in kamisoon ay tahay alaabtiina aan gadayo qiimaha ayaan la sharci doonaa ina la socda waxa ila joowilkii meesha alaabta ayaan joognaa alkowsar waayahay alaabta magaceed alaabtan waa alaab jif ah oo VIP ah lagu talagalay aroosyada sida ato sheero kale tumko iska bulimada ka baxay oo ku soo dhaweeyayna markadana waa qiimo iska jaban ay alaab turkiyaane saacadeedii way wadataa oo sharaxada lagu sharaxay kan maxaa tii lagu ilaashanay barkinteedo kale ta armaaji jif toilet waxaad runo sid iswadato macallin joodareed oo marka shaafta ma aan waxan ma shaafta ma aan alaab original oo aniga aan gadin lagu talagalay aniga gadinaysid jaban laga siinay qiimo jaban laga siinay maxaad ugu aanbaleeyneysa shacabka Soomaali asxaabta waxaan leeyahay atooshira la soo aanbaleeyay iskaabul cudur waa limo cudur waa cudur ma ka dambeeyay hadan insha Allah comment fiican soo qora ala soo aanbaleeyay doona insha Allah aanu kulaanana tugu waa tay aadad u maasan tahay waa wakiilki dukaanka isla markaana alaabtana la socodsina magaceedana oo sharxay durdurmeedii ayaa naga la socoteen barnaamijka la shir garay saaxiib badan hala gaarsiyo waa kamii sunacato ha ila joowilki meesha alaabta ayaan joognaa alkowsar waayahay alaabta magaceed alaabtan waa alaab jif ah oo VIP ah lagu talagalay aroosyada sida ato sheero kale tumko iska bulimada ka baxay oo ku soo dhaweeyayna markadana waa qiimo iska jaban alaab turkiyaane saacadeedii way wadataa oo sharaxada lagu sharaxay kan maxaa tii lagu ilaashanay barkinteedo kale ta armaaji jif toilet waxaad runo sid iswadato macallin joodareed oo marka shaafta ma aan waxan ma shaafta ma aan alaab original oo aniga aan gadin lagu talagalay aniga gadinaysid jaban laga siinay qiimo jaban laga siinay maxaad ugu aanbaleeyneysa shacabka Soomaali asxaabta waxaan leeyahay atooshira la soo aanbaleeyay iskaabul cudur waa limo cudur waa cudur ma ka dambeeyay hadan insha Allah comment fiican soo qora ala soo aanbaleeyay doona insha Allah aanu kulaanana tugu waa tay aadad u maasan tahay waa wakiilki dukaanka isla markaana alaabtana la socodsina magaceedana oo sharxay durdurmeedii ayaa naga la socoteen barnaamijka la shir garay saaxiib badan hala gaarsiyo waa kamii sunacadkiisi atooshira arooskiisi aan iraahdo kamii sun waaye kaameradii gaduuda bye bye kiisi atooshira arooskiisi aan iraahdo kamii sun waaye kaameradii gaduuda bye bye Soomaal isbishaaliste ay xireen masha Allah kal ilaam si qurux badan aad iyo waxaan ku suganay Soomaal isbishaaliste hospital oo ah xarunta lagu xiro dalka hadha dheer Bisharo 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 maamisha isbitaalka Somali Specialist Hospital waxaa lagu wargelinayaa in qaybta ilkaha isbitaalka qiimo dhimis ballaaran lagu sameeyay munaasabada bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed qiimo dhimistan ayaa socon doonta inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ayadoo ilkaha horey lagu xirin jiray $150 haatan laga dhigay $115 kor iyo hoosba halka qofka doonaya in loo xiro qayb ka mid ah ilkaha tusaale kor oo kale ama hoos oo kale laga dhigay kaliya $80 fursadan ayaa waxa ka faa'iideysan kara dhalinyarada isku jira hablaha iyo wiilasha kuwaasi oo jecel in ay qurxiyaan afkooda sidoo kale waxa ka faa'iideysan kara dadka waaweyn iyo dhammaan macaamiisha isbitaalka qaybahooda kala duwan haddaba ka faa'iideysi wacan fursadan oo yaa lagaaga soo hormarin isbitaalka Somali Specialist Hospital asxaabta YouTube ilkaha ganaha iga soo xira shaadisa u dheerteen waa kana gani waa idinka soo xira maxaa kala xiraa waa isbitaalka ku yaala xaafada KBB degmada Hoodan ee magaalada Muqdisho inta u dhaxeysa isgoysyada Tarbuunka iyo KBB ama waa wixii intaas i dheer oo macluumaad taleefan barada shaashada kaaga muuqda rukunkeedee daa islaanka ee Ramadaan